habeen wanaagsan dhammaantiinba ku soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka caawaydii ee idaacadda kulmiyeen. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta dood adag ka yeeshay matalaadda gobolka Banaadir. Soomaaliland oo ku dhawaaqday in la qaaday dhammaan xayiraadihii uu soobay COVID-19 ee saarnaa deegaanada maamulkaasi. Maamulka gobolka Hiiraan iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo go'aan ka gaaray dagaal beeleedyo ka dhacay xadka labada maamul. Faafahina dheeraad oo ka soo baxaya qarax ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo oo dhawaan bixinaya ruqsaddii ugu horeysay ee shirkadaha duulimaadyada muddo 30 sano ah kadib. Iyo dowladaha carbeed oo kulan degdeg ah ka yeeshay xaaladda waddanka Liibiya. Madgar ku celi. Warbaliyo waran, maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka de ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa been raad ma leh. Kulmiye ka dhageyso. Wayna ka hadaba. Habeen wanaagsan waa talaado 23-ka bisha Juun sanadka 2020 waxa noo waramaya maslax Abubakar Haaji. Mahadsanid Hussein Abdulle Maxamed. Fiid wanaagsan mar kale dhageystayaal ku soo dhawaada warkaas oo idil. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood adag ka yeeshay matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir ansixiyeyna xeerka asteynta kuraasta gobolada Waqooyi. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa inoo haya warkan. Dooda xasaasiga ahaa ee la geliyay xeerka matalaadda gobolka Banaadir ayaa keenay in xildhibaan Cabdiqaadir Carbo oo Ibraahim ay ku qeeliyaan xildhibaanada golaha shacabka kadib markii uu ku dhawaaqay in shacabka Muqdisho ay arkayaan xildhibaanada diidaya matalaadda gobolka Banaadir. Shacabka saddexda gobolka ee Soomaaliya ku kooban inay helaan xuquuqdooda qoraalaya waa in la arkaa, kan diidana waa in la arkaa. Hayeshii qeelidan kadib ayuu raali gelin ka bixiyay xildhibaan Carabow hadalkiisii. Adii halkeega si qaad loo fahmay waxaan ka bixinayaa raali gelin, laakiin aniga waxaan ku taaganahay shacabka Soomaaliyeed waan sugayaa. Todoba sano tir ayaa gobolka Banaadir loogu darayaa aqalka sare sida ku cad xeerka matalaadda gobolka Banaadir ka oo xildhibaanada goor hore loo aqriyay. Haddaba arintaasi ayaa wax lagu xumaado waxa ku sheegay xildhibaanada kale ah Jeelani Nuur Iikar iyo weliba Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil. Waxaan aad uga xumahay in la soo shimreeyay inay raayiga kale gobolka Banaadir, taasoo ah inay u soo astay gobolka Banaadir waa la yaqaanaa jiray isu kadagta oo 3 milyan todobada sheegay aanu sidaa todoba kale u afariyto sababtoo ah gobolka ugu weyn waa Soomaaliya, waa gobolka dowladda ee deganta saddexdeeda, waxaa jira maamul goboleed sida isdegsi sideed xataa loo guuri waayo todoba ligeeyay idan ayaynu maadaa waxumaa kaasa sukugu sida waxaa jirta la yidhaahda tayna iskaartaada kululeeya waxaa soo rabaa waxaa ogaan ilaah ku calfo waxaa dadka ay leeyihiin ilaah u calfo imaanka waxay ahayd dadku liiga ama ay soo shaqeeyeen inaad ka doodaan in meesha gulmi uu jiro oo xaq dare ay jirto oo matalaad lahayn oo maqal ay matalaad ku leeyahay masal 3 milyan haddayna ka badneen ilaa haddaan hoos u dhigo 2 milyan baa ku nool adeerow ishayna inay idinku dhicin 6 kursi cidda loo qoondeynayo walaalow hunguriga isha ka bixiya dadka xamar degan waa Soomaaliya oo dhan 0.5 kodhan baa degan tiradan walaalayaalow ha la kordhiyo authority-geeda gacanta inay ku jirtaa. Wax ka beddel ayaa lagu sameynayaa dastuurka dalka qodobkiisa 72 kol haddii aqalka sare uu xubno ku yeesho gobolka Banaadir. Qodobkaasi ayaa dhigaya in xubnaha aqalka sare si toos ah oo qarsoodi ah oo weliba madax banaan ay u dooranayaan maamul goboleedyada dalka ka jira.
kuwa oo tiradoodu ay gaarayso 24 mudane isla markaana ka imaanaya 18 gobol ka hor burburkii dalka ee 1990kii xilbanaan mahadsalaad iyo xilbanaan maxamed abdulkaafi ayaa shaaca ka qaaday in hadii lagu xirayo helada matalada gobolka banaadir wax ka beddel lagu sameeyo dastuurka dalka ay cadeynayso in wax matalada ah aan la siinaynin shacabka muqdisho kontani aakhirta mudane aakhirta sare qodobka 72 afroodinkiisa kooban iyo labaad iyo saddexaad oo mufriis tira isla agna ma qaadan doon gobolyadu matalan sidii ku dheeri tirana meesha ma jirto sababta marka maanta loo rarayo gobolka banaadir oo loo leeyahay qodobka 72 hal aad ani waxaan u arkaa ujeeddo wax laga leeyahay aqalkii sarada kuma dhisno waa asna khirsanaa inuu ku dhisnaa qodobka 72 sabab loo galiyo marka maanta dheera gobolka banaadir markay timaada arintiis iyo matalaadiisa loogu riixo la yiraahdo gobolka banaadir waa in loo furo qodobka 72 waxaan hor aragnaa ujeeddada laga leeyahay inay tahay wada dheer oo rabo in la soo marsiiyo si gobolkan uusan matalaad u helin dastuurka qodobkiisa 9aad iyo qodobka 12aad faqradiisa 6aad ee sharciga doorashooyinka ayada in lagu baysgareeyo qaraarka iyo sharciga iyo xeer nidaamiyaha baarlamaankan ka soo baxay gobolka banaadir 7 xubnood inuu qaato waxdar oo maanta loo soo qoro ka badan ayuu leeyahay gobolka banaadir 7 xubnood oo hadda guddigaani soo qoreen iyo arrintan laga hadlay oo leeyahay qodobka dastuurka 72 qodobka 1 labadaasba waxay u ogyihiin labahan gobolka banaadir waxba lagu siinayo ee ah in wax lagu sii fogeynayo ama ila meeraysadii waagii dhow soo baxday ahaan loogu talagalay inay tahay aniga marka waxaan qabaa inta horta la leeyahay 7 xubnood ha loogu daro iyo 8 ha loogu daro iyo 15 ha loogu daro waxaa lagu darayo waxay ku salaysnaan doonaan wixii maqaamku loo samaynayo ay isla gartaan ay soo saaraan gudoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa go'aamiyay markii dambe in ay sii socon doonto dooda xeerka matalada gobolka Banaadir lana meel marin doono dooda kadib Mahadsanid Ahmed Maxamed Ibrahim Soomaaliland ayaa ku dhawaaqday in la qaaday dhammaan xayiraadihii saarnaa deegaanadeeda sida duulimaadyada waxbarashada iyo simaatinka dadweynaha Ilaas Cabdi Cali ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray Guddiga ka hortaga iyo xakamaynta cudurka coronavirus ayaa maanta sheegay in dhammaan la joojiyay go'aannadii lagu soo ragay cudurka coronavirus si looga hortago go'aannadaasi ay joojiyeen guddiga ee shaqayn doona hadii ka dib waxa kamida in goobii waxbarashada la furay in ciyaarihii goobiheedii la furay iyo sidoo kale in goobii shaqada ee dawladda iyo sidoo kale ganacsiga lagu noqday deegaanada Soomaaliland madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylci oo ah gudoomiyaha guddidaasi ayaa sheegay in maanta laga bilaabo ay fasax yihiin wax walba oo loo joojiyo cudurka coronavirus si looga hortago faafistiisa koow in laga bilaabo 30 bisha Juun oo dhamaadka bishan ah guddigu ay waxay gabi ahaanba qaadeen dhammaanba xayiraadihii la saaray nooc kasta oo ka mid ah adeegyadii iyo shaqooyinkii dalka gudihiisa kuwaasoo hor loogu xayiray xanuunka awgii sida adeegyada waxbarashadii ganacsiga hoteeladii gaadiidkii wixii lamid qodobka labaad waxay guddigu qaadeen dhammaan xayiraadihii la saaray iyadana duulimaadyadii diyaaradaha erkaab keenayay kana soo degay mudaharaad dalka sidoo kale waxayna laga qaaday dhammaanba xayiraadihii la saaray isku socodka dudaha laga soo galo xagga dhulka iyo badda iyo cirkaba waxaana waajib ah in mar walba loo hoggaansamo dhammaan habraacyada qaranka ee loo dejiyay ka hortagga faafidda COVID-19. Qodobka saddexaad waxay guddigu ku wargelinaysaa dadka iyo dadka dalka dibaddiisa ka imaanaya ee ka soo degaya, ka soo galaya xuduudaha ama dhulka ka soo gala ama cir ama bad in qof kasta uu sito ama uu ka soo qaato dalka uu ka soo dhoofayo warqad caddayn ah oo ay ku caddahay inaanu qofkaasi qabin xanuunka coronavirus ama COVID-19 negative test certificate inuu sito. Warqadda caddaynta waa inaanay muddadeedu ka badnaanin 4 maalinta uu qofka dalka in qofka aan sidan wax cadayna oo negative testigaasi aan sidan balse ka soo dega madaarada dalka uu galayo karantiin uu isagu isku qabo kharashkiisa Soomaaliland ayaa 19kii bishii Maarij waxa ay ku soo rogtay bando deegaanadeeda iyadoo goobaha waxbarashada iyo shaqooyinka la galiyay si aan cudurka coronavirus ugu faafin deegaanadeeda waxaana la sheegay in muddada 3 bilood ay saameyn ku yeelatay nolosha dadka ku nool deegaanada Soomaaliland kuwaas oo ugu horeeyaan macallimiinta dugsiyada gaarka ah dhigi jiray cudurka coronavirus waxa deegaanada Soomaaliland ugu dhintay 82 qof halka dad gaaraya 700 oo qofna ay cudurkaasi u asiibay Ilaas Cabdi Cali Radio Kulmiye Hargeysa
مسؤولين ككل السعودية مامل كقبل كهيران يا دولة ديجان كصومالي دي إثيوبيا يا جوانو كصوصاري دجال بيلات يا كدعي حد كودحية هيران إثيوبيا لبضة مامل أي وذاجان ورئيسي أرمهان لحريرة وحقردو إنو قاضي ورصوصارهن عاوى يونس دوران علي وحانا ورئيسيان ليشي عبدي حكين قمديد أو كيينين دولة ديغان كا وغصور ما santahay waayada dad waxa ka jiray magaalada Fafir gaar ahaan magaalada Kabale iyo Tirarto sida la sheegay colaado markii hore u dhaxay beela Soomaaliyeed halkaas uu wadaaga oo kala degan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale dowladda Soomaalida colaadaas waqti hore ay soo socotay in mudan way socotay inkastoo ay sheegeen dadaalka ugu dambeeyay halkaas ka dhacay arintan ka tabay in masuuliyiin labada gobol iyo sidoo kale deegaanka Soofir gaarayeen in ciidamada qasab ku hirshay ay halkaas ay dadku xasuuqeen taas oo keentay in gudahan wada hadalkii uu balaarto ilaa heer deegaanka Soomaalida masuuliyiinta ugu sareeyso ay halkaas gaaraan maraabixii oo halkaas ka dhaceen intaas ka dibna kulan hore oo waxa jira kan koorayay kulankaas oo la sheegay in xagga deegaanka Soomaalida aan diyaar ahayn oo ay sheegteen inay ka maqan yihiin masuuliyiin kulankaas waxa uu ahaa sida la sheegay tan kaliya ayay markaas ay labalamay oo leeyahay kadib asoo laabto balantina maanta ayay ahayd waxaan halkaas soo gaaray maanta wafdi uu hoggaaminayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeti Cismaan iyo sidoo kale wafd kala duwan oo ka socota maamulka goboleedka Hirshabeelle sidoo kale dowladda Soomaalida iyo sidoo kale mas'uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ee gudoomiyaha gobolka Shabeelle sidoo kale uu joogay wada hadalkii guraaradkiisii waxa uu ku soo gaboobay in marka ugu dambeysay lagu heshiisay la sheegay in aanan aggaas lagu arki karin wax qoraya sidoo kale aanan la beeran karin wax beer aan laga sameyn karin sidoo kale waxa la sheegay deegaameyn karin oo wax deegaameyn aan laga sameynin sidoo kale waxa la sameeyay gudiga isku dhafa oo badnaa oo arintan ka shaqeyn doona oo baaritaan ka sameyn doona ayadoo weli waa gudiyadaasi sidii la sheegay ee ka madax banaan yihiin beelaha walaalaha ka degan oo gudiyay labada dhinac ee sidoo kale labada ciidan amniga ee dowladda Soomaalida iyo sidoo kale kan Hirshabeelle waxa la sheegay in ay qayb ka qaadan doonaan sugidda amniga aagaas aadka ay ku jirta calaamada weyn waxaana wixii hadda ka dambeeya aagaas ay soo joogi doona oo hore inuu qoto loo galay kaliya ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka dowladda Ethiopia military loo yaqaan ama kan dowladda Soomaaliya loo yaqaan Liibiya booliska maamulka Hirshabeelle haatan uu soo ambaxay waxa uu ku laabtay gobolka Hiiraan waxa hadda wadada ay ku soo jiraan go'dhabeed ayay ka baxeen degmada Fafir wali maamulka deegaanka Soomaalida masuuliyiin ka soo kamid yahay sidoo kale gudoomiyaha gobolka Shabeelle sidoo kale wasiiro ku-xigeenno gudahaan masuuliyiintii deegaanka Soomaalida way joogaan haatan waxaa loo boqolay oo la aaday goobtii colaadaha ka jireen waxaan rajaynayaa in si rasmi ah wala wareegaan ciidamada aagaas waa marka hore waxa sugnaa oo sida caadiga ah joogay ciidamada kuwa liibiya booliska faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxay qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay xerada tobarka Turkisoom oo ku taalla magaalada Muqdisho. Ahmed Saciid Ahmed ayaa warkan inoo haya. Qarxan ayaa ahaa qof ismiidaamiye oo isku soo xiray waxyaabaha qarxa kaas oo doonayay inuu isku dhexdaro ciidamo saf ku jiray oo loo diyaarinayay tababar kuwaas oo ku sugnaa afaafka hore ee xerada ciidamada Turkiga ee Turkisoom. Inta la xaqiijiyay qarxan waxaa ku geeriyooday saddex qof oo ku jira qofkii isqarxiyay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya General Odawa Yuusuf Raage ayaa xaqiijiyay in ciidamadu ay toogteen ninka nafti haligaha oo ay ka shakiyeen markii uu hoggaansami waayay awaamiirta ciidamada ilaalada saldhigga. Qof goob joogaha ayaa sidoo kale idaacadda kulmiyay u sheegay in askartu ay rasaas ku furteen nafti haligaha ka hor inta uusan isqarxin, waxaana uu sheegay in dadka waxyeelada ay gaartay ay ku jiraan arday iyo dad muruqmaala oo wadada maraya xilliga uu qarxu dhacay. dadka soo dul gashtay ayaa meesha isku qarxiyay, dad shacab oo meesha deganaa iyo dad markaas meesha marayay inkaba way ku waxyeeloobeen adiga laba qofood. Qof meesha jiifo gurigiisa jiifo xataa ayaa sirirtiisa ku dul dhantay oo qarax ugu jirtay.
qof yani meesha kala idinka soo arday ayaa meesha marayay hal loo ku dhintay hal loo saldhigan waxa gacanta ku haya dawladda Turkiga waxaana tababar ku qaata ciidamada ka tirsan militaryga Soomaaliya dhowr jeer horena cutubiyada ka tirsan ciidanka kumandooska Soomaaliya ee xoogga dalka ayaa tababar loogu soo xiray sida uu warbixintan ku eegayo wariyaha Farxaan Maxamed Hussein madaxweena Farmaajo ayaa dhawaan bixinaya ruqsadii ugu horeysay ee shirkadaha duulimaadyada muddo 30 sano ah kadib iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu saxiixay sharciga duulista raidka ayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Salaad Omar oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in markii ugu horeysay madaxweynaha Soomaaliya uu bixin doono shatiga diyaaradaha wuxuuna sidoo kale wasiirka sheegay in diyaaradaha ka howlgala gudaha Soomaaliya intooda badan ay ka diiwaan gashiyeen wadamo kale haba ugu badnaatay wadanka Kenya sidoo kale wasiirka waxa uu sheegay in bayloodyada diyaaradaha ka howlgala gudaha Soomaaliya ay ka diiwaan gashiyeen wadamada qaar dawladana ay dhawaan sii doonto shatiyo taasina ay ku xiran tahay sida uu sheegay wasiirka in dawladda Soomaaliya ay howlgeliso diyaaradda Somalia Airlines ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa in mar dhow madaxweynuhu uu bixin doono laysankii ugu horreeyay ee diyaarad Soomaaliya ka register gareysay diyaaradaha sidii xildhibaan dhibi uu sheegay waxdarkiisa in diyaaradaha wadanka ka shaqeeyo oo idin ay ka register gareysay wadamo kala duwan Kenyana u badan yihiin hadda wixii ka dambeeyay waxaan awood u yeelanaynaa in dawladda Soomaaliya ay bixiso laysanka diyaaradda ku dhigan haddii Ilaahay ka raali noqdo Somali Airlines oo noqoshadeeda waxyaabaha ku xiran waxa ka mid ah in dawladda ay bixin karto registration-ka diyaaradda macna ma sameeyeen in Somali Airlines la soo celiyo iyadoo oo registration-keeda uu yahay wadan kale laakiin hadda wixii ka dambeeyay inaga ay register gareyn karno insha Allah ta'ala pilot-yada diyaaradaha laysamadooda waxay ka haystaan wadamo kale air traffic controllers keenna dadka hawada soo hagaya muddo dheer oo Soomaalida ah oo khubara laysankooda wuxuu ku xirnaa wadamo kale airworthiness diyaaradu inay duuli karto inaynan duuli karin qofka go'aankaasi gaaray laysankiisa waxaa bixin jiray wadamo kale hadda waxaan awood u yeelanaynaa in aan inaga bixino tan iyo markii ay burburtay dawladdii dhexe ee dalka hawada Soomaaliya waxaa laga maamuli jiray wadanka Kenya iyadoona shirkadaha diyaaradaha ka howlgala Soomaaliya ay shatiye ka haystaan qaar ka mid ah wadamada caalamka wili waxaad dhageysanaysaan warka habeenimo ee Radio Kulmiye shirkii dawladaha carabeed ay ka lahaayeen xasaradaha ka taagan dalka Liibiya ayaa si rasmi ah loo soo gabagabeeyay shir degdeg ah oo dhinaca internetka ay ku yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka carabta ayaa soo idlaaday waxaana shirkan laga soo saaray qodobo dhowr ah oo ku saabsan sidii xasilooni looga abuuri lahaa gudaha dalka Liibiya qodobada ay wasiirada arrimaha dibadda dawladaha carabta isku afgarteen ayaa waxaa ka mid ah in marka hore la kala dhex dhigo heshiis xabad joojin ah dhinacyada isku haya siyaasadda dalka Liibiya kadibna guddi loo saaro si aanay xabad joojinta u burburin mar kale in Liibiya loo diyaariyo hanaan lagu gaari karo doorasho si loo yareeyo xasaradda siyaasadeed ee wadankaasi oo naf badan ay ku gooday isla markaana hanti badan ay ku burburtay iyadoo sidoo kale loogu baaqay dawladaha faraha kula jira xaaladda wadanka Liibiya in ay joojiyaan sare u qaadida jawiga murugaysan ee halkaasii ka jira shirkan ayaa waxaa la filayay in dawladda Turkiga aad loogu dhaleeceeyo laakiin waxaa dhanka kale loo weeciyay in qaab nabadeed loo wajahay xaaladda dalka Liibiya iyadoona si gaar ahaneed loogu baaqay dawladaha kala taageeraya dhinacyada dawladda iyo mucaaradka in ay wax ka bedelaan hanaanka ay iminka wax wadaan
Liibiya maalmihii ugu dambeeyay waxaa ka jiray xaalado adag oo dagaalo la xiriira iyadoona General Haftar ay ciidanka dawladda ka qabsadeen deegaano dhowr ah oo horey gacanta ugu hayay Turkiga Ruushka Saudi Arabia iyo Imaaraadkana waxay u muuqdaan in ay ku loolamayaan dadka reer Liibiya dushooda warkii oo aad kala socoteen KNN waa naga inta cidii warkeena uu seego waxa dib ay uga baarbaaran karaan fadhiyada aynu ku leenahay internetka.